casharkaygu inuu gaadhaya baan moodayay sixirka la yidhaah sixr almarad sixr aljunuun sixr aljunuun markaan marayo casharada aan ka sheekaynay waxaa ka mid a sixr aljunuunka waxyaalaha lagu daweeyo sixr aljunuunka waxyaalaha lagu daweeyo waan ka hadli doonaa waan idin siin doonaa marka hal geed oo beledkeenna ka buuxa oo aada iyo aada iyo aada u badan oo haddana aan cidi isticmaalin ayaan rabaa inaan idin tuso si hadhow markaan casharka dhigayo maadaama de ay caleyntu iga qallalayso caleyntu hadday qallalayso waxaan rabaa inaan geedkaa idin tuso geedkaa in badan baa aragteen geedkaas oo ma aragtaan wax badan baa aragteen kariir maaha geedkaa waxaa la yidhaha guryafan baa la yidhaha guryafan ayaa la yidhaahdaa haddii alla ka dhigo wuxuu leeyahay midhaha yaryar ee cas buu bixiyaa guryoon ayaa dadka qaarkood u yaqaaniin dadka qaarkoodna waxay u yaqaaniin haddii alla yidhaha laan kii caruurta loo soo saari jiray islaamuhu ay u soo saari jireen waa geedkaa geedkaas fawaa'iddiisa waan isdultaagi doonaa markaan akhriyayo waa geed aada u caaqiibo badan leh waa geed macno weyn caalamka ku leh laakiin innagu ma isticmaalo innaga khuraafaad badan baa la hareero dhigay geedka waxaa la yidhaahdaa markay ka hadlayaan khuraafaadkoodu islaan ma dhalaysa mooyaane islaan kale waa inaanay soo goynin islaan ma dhalaysa mooyaane ade maxaan ku yidhahdaa ciise goysa mooyaane waa inaan la soo goyn waa ko markaad soo goynaysana waa inaanad bir ku taaban markaad soo goynayso waa inaanad bir taabsiinin markaad soo goynayso dhinaca cadceedda ha ka marin hadhkaagu yuu taaban mararka qaarkood waxay ku odhanayaan markaad soo goynayso meel cidlaa u baxo intaad maryahaba dhigato adoo qaawan oo sidii hooyadaa kugu dhashaya markaasuu faa'iido leeyahay soo gooso ayay ku odhanayaan geedkaas indiya beero dhan baa lagu beeraa waxayna u yaqaaniin jinsing alhindiyi jinsing alhindi ayay yidhaahdaan waa geed aada u caaqiibo badan manaafic badanna leh haddii alla ka dhigo markaan geed dacan gaadho daaweynta haddii alla yidhaahdo waalida wax badan buu haddii alla yidhaahdo inaga anfacaya caruurta sasta ee habeenkii kaa seexan weyda iyo nidaamadaas oo dhan wax badan buu ka anfici doonaa waa geed haddii alla yidhaahdo dhulkeennana wuxuu u yaallaa si maxaa kaa galay cidima intifaacsato waxay ka sameeyeen kabsulaat bay ka sameeyaan kiniin baa laga sameeyaa hadda kiniin muhaddi ah oo qofku maxaan ku dhahay habeenkii seexan waayey uu ku seexanayo wax side effectsna ma leh haba yaraatee daraasadda imika laga sameeyey geedka wax mudaacafaad jaanibiya ama dhibaatooyin dib kaaga soo noqonaya haddaad kiilo ka cunto iyo haddaad laba yacni malqacadood ka cabto wax allaaliya wax dhibaato uu leeyahay geedkaa ma jiro waa guryafankeenni weeyaan ama guryoon haddaad doonto dheh ama laamba haddaad doonto dheh haddii alla ka dhigo magacyadiisa way badan yihiin manaaficdiisana waan ka warrami doonaa insha allahu tacaala marka casharkan marka hore islaa waa gaadhaya laakiin hadhow ha igu celinina markaad aan ka sheekeynaya waa geedka aan idin tusay ninkii raba yaa waxyaaluhu inay ka faa'iiday hadday arkaan bahalka suuqaa lagu iibin doonaa haddii alla yidhaahdo waa la kala waayaya haddii ay fahmaan manaaficda bahalkaasi uu leeyahay guryafan baa la yidhaahdaa ninkii raba inuu si fiican uga bogto hadhow markuu tukado halkaasaan idiin saaraya.